السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعن إذا هانتي بس سمالي ميل كستو مقال كي جي مقال كي بودن كستو قاريو عاوة وحن كستو جانا هاي يضاي تهاي سنة كي عصبة إلا بدا كوني يستقالي تبانكا حرنتي دقنكا هدها فانكا هرماركا وحوضا قبسيقا ومدى الصوماليات تشيكشيقا waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadaha kala duwan ee runtii fangareeyay barnaamijkan waa garle nasiib iyo waliba maama media production oo ah wiilka qabanqaabiyay barnaamijkan isla markaasina isku xil saaray inuu daawadayaashiisa iyo dadka sida khaaska ugu xiran u soo gudbiyo barnaamijyo tayo leh iyo fanki deegaanka hadaba daawadayaal barnaamijka waxa idin soo tabin doonta oo idin daadahayn doonta habeenimadani caawa anigoo shabcaan maxamed xaaji dhagaxa waa midigu fogaado anigoo ka fiirsanin afadka fadka fadka ila baxay keli taasi debi baxay oo maxamed saleeban jeesto habeenkan caawa sanadka cusub inuu gula dabaal degayo dhageysi haboon debi baxay la mudiye jacayl ka ganda barkiyo ruuxii la faha galay waa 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 mid laygu dheeraray sidaanu kaaga baranay waadna ruuxi doontaa ciyaarihii kala duwanaa iyo qofka ciyaartiina caawa dhoolatus badan baan arkayay bal heestaasi shabcaan iyo masraxa iyo daawadayaasha ayaanu kala baxay جعل كاني تيس بادي ديوان كا تاريخ دقالي جعل كاني تيس بادي ديوان كا تاريخ دقالي تجكي سوان كو حدي تسمى دقو يسكي نادكي ما إيد لادو عاشقن agaagar ka berkiyo ofta iga warreeni igu dhaliyayo ke nimbati ajabisa isaga ila uluste nimbati ajabisa isaga ila uluste rahmayan iday tahay anab layga sheekay haystan horta caawad kala qayb qaadanaya waxa ay sameeyay abwaan amiin samadoon oo reerkiisa nalkanaad ugu salaamaya abwaan soomaaliyeeda laxanku waa saaxiibkay ahna fanaan ugu qaaliya qamar suugaani muusiku waa saaxiibka isla maftuux cadeed oo nalkanaad ugu salaamaya dhammaantood codkeeda xaabeeb tala xasuusigu reebayo xabiibi kolkaanida intay isha igu xaaday qoyari eeti itiraaxayaati sanadka
cusub hees ayaanu hayaa dan la yiraahdo marka waxa sameeyay awaan cabdiraxmaan adke oo ku magac dheer lixanka waxa saaray cabdifataax mukhtaar oo kalleeyte somaliland jooga macalinkayga oo naad salaamay muusiga mawlid xasan faarax oo macalinkayga I dhiirigeliyay mar walba inaan saan u soo bixi lafankayga ka fikira waya hay hantaqi hedaydu magabin lama waya hadime kama quusan wadada lama waya hadime kama quusan wadada abwaan aad igu qaaliya abwaankii heestay aan ku soo baxay bilowgii iska lahaa ay sameeyay runtii ilaahayna dad ugu manaystay hal abuur macnaha waa igu qaali ninkaa cusmaan cabdillaahi naam soomaalidaba daiban kulisa wacan fiitan ku huraa bilan darba ku wahay dadan derya ka cusha dhaxan kamila kale deeqa kashayda jacaylka buuxsha kaaba kalsooni beela korkayga korkayga xajinka dhowra ragu qurux mayeshin qurb lagu nagaadiyo qoyska lima taage sanadka cusub horta fanaaniimada maahayna horta muusigeyga unba la curtay sanadkan kitaaba galanaha noqdan lahay aaminta u dhaha ha een heestan aan ugu tala galay dugsi bal idaha ano ku diran ku deeday dareen aashiqoon u meelay ano ku diran ku deeday dareen aashiqoon u meelay oo sidaacada mula door biday waxa doontaba doontaba waxa doontaba tarka u xidhay reeyada waxa iska le Cali Muhiindis Cali Aadan oo fanaan ah oo abwaan ah warkiisa joogan aad iyo aad u salaamayo laxanka waxa iska le Maxamed Maxamed yar iska le aad iyo aad sagana aanu salaamayo Maxamed Xuseen Habane ayaa laxanka iska le muusikada waxa iska le Cabdi Abiib Cabdi yar hadaa tirtiray dirkii hadaa dayacay halkii aan ku igmaday adan xirko dimarin hadaa dan xir koodi marin kugu daalayani buye horta dagax tixeeriyo jalmi shuba miya tahay mirkaagu adaga waa tahay hibo iyo masraxa ayaanu kala baxayaa iyo heestaasi hadda daawa laga soo qaaday ee inaga la qayb qaadan doonto curashada sanadka cusub ee 2019ka markan ku jeelana jikan qaban wayay jalkiyoon tii ka gooy u taadana aan jeela adda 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 chan iska dayahay adda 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 chan iska dayahay naftana tagida katta korate tusme halkay sabanaysawo katta labsadi talabsadi tiyali ahad jacaylado ani igu lamaan markasta baa ugu leersana hubigu iskuulin bihi kana waxaan u yeeri doonaa farxad daacad oo leeyahay ku soo dhawow masraxa amigi rajada taal waxa lagu hirgeliya tabashada dadalku uma wayo hilkaba hadafkaaga ka go'an uma wayo hilkaba hadafkaaga ka go'an markan la quslaayo maqan qalbigu meel kale ka jiro jacaylka jacaylka qarsoodiga qar
rayso qaska ku waday nasib ka jacaylka iyo allow nastahi qalbiga naftani kama marante rosha igu soo lifa wankayga ku nugul nicawd gooniyo naxariisu igadaani taaqada aga waxaad tahay ilays roobar urdao aan ku hombaxo wihibeyey noloshe Berkiyo wadnaha